bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi wasalaatu wasalaa alaa rsul sala alla slam daawad kusoo dhowo barnaamijkeena qisooyinka nolosha qisadan aan maanta soo qaadanayna waa qiso aadau cajiiba waxaa jiro nin taajir ahaa oo lacag haystay ninkii taajirka ahaabaa dhintay caruur buu ka tegay shan caruuruu ka tegey shanta caruurka iyo xaaskiisii buu ka tegey markii wuu ka tegey ayaa waxaa u yimi nin adeer u ahaa ninka adeerka u ahaa wuxaa nin aabahood aada ula shaqeeya oo waliba aabahood aada u jecelyah ninkii adeerka u ahaabaa intuu caruurtii u yaadhay ayuu ku yihi dhageysa aabihii wa dhintay lacag fiican buu idinka tegay lacag gaadhaysa toddobaatan milyan oo dollar buu idinka tegay waxaan rabaabu ku yirhi inaad aabihiin aada masaajid u dhistaan baan rabaa caruurtii waxay yiraahdeen ma dhisayno way diideen si toos a u diideen bale xataa xaaskii zawjadii way diiday lacagta ayna bixiso hadda lacagtii dhexlan waamisa todobaatan milyan oo dollar bay dhaxlaen caruurtaasi bale intaasi maaha waa inta kaashka ahe waxaa u dheer inta runtii dhismayaasha iyo guryaha waxaasi iyagoona xisaab ma laha qisadan wa xaqiiqo weeyaan sheekhii xaqiiqada soo taabtaa ka sheekeynaya waxa yir waxaa dhacay markaayd odaygii adaerkuwaa aada buu u yaabay isagoo murgeysan buu iskaga tegay magaalo kaleu tagay magaaladii uu tegeybaa markaa nin ay saaxiib yihiin buu soo boday qaraabo ahaayeen ninkiiba casuumay casuumadii uu casuumayba nin kale ayaa kasoo qeybgalay nikaa ale kasoo qaybgalay waay saaiib yihiin odaygii dhintay ioo qyaw higa waa bdhintay miya ogen maognaaisa waaga b maage w a dardaaran daygii adr gto cryihi maye dardaarankaas maanan arag odaygiibaa ugu jawaabay dardaaran uu ka tegay wasiye uu ka tegay anigaana haya sideeba uga tegay wuxuu yihi inta aanu dhiman laba bilood ka hor ayuu aniga magaaladan iigu yimi magaalada markuu iigu yimi ayuu dardaaran qoray dardaarankii markuu qoray ayaa anigaisagaa qaada maxkamadaanu geynay say tasdiiqu soo saarto maxkamadii markaanu geynay ayuu mashquulay markaasuu magaaladiisi ku noqday markaas igu yihi maxkamaddu markay soo tasdiiqiso kasoo qaado magaaladeeda iigu soo dir dardaaranka anigaa markaa maxkamaddii tagay oo ka soo qaaday tas dardaarankii oo tasdiiqsan maanta anigaa haya odaygiiba aada u farxa odaygii baynamar soo qaaden maa dardaaranki wayse soo raaceen gurigiisabay dardaarankii odayga ay ka soo qaadeen saa ma uga soo qaadeen odaygai intuu baxay uu magaaladii ku noqday y caruurta joogeen iyo xaasku meel kalemuu tagine maxkamadii magaalada ku ttku taala bu tagay markiiba wdhiba dardaaranka odayga dardaaranka maxaa ku qoran haddii aan dhinto saddex meeloodoo meel maalkayga waxaweya waxa lagu bixinayaa meela der ilab loo bixinaya sajrilaga dhiga maxkamadiiba markiiba caruurtii u wada yeedhay iyo aaskii markiiba xukunkiiba soo saarta ay leedahay keena xoolihiina odaygii qof kasta waxaa laga jarayaa sadex doolalo dolol baa laga jaraya oo dardaarankii odaygaa lagu fulinayaa halkiiba mamaxkamaddu ay ku fulisay dardaarankii odayga ooo lacagtii dib inta loo soo celiyey muxuu haye saddex meeloodoo meel loo dhigay dar ilaahay iyo sadaqa jaariya halkiibaa odaygii adeerka h isagoo faraxsanna hawshii kaga dhamaatay caruurtiina iyagoo fashilan oo dullaysan bartii ay ka baxeen dawado hisadan waxa ay tilmaamaysaa waqisooyinka aadka u cajiibkayo tilmaamaya bani aadankii noocuu yahay marka qaar bay dhici kartaa caruurtaadii aada ku soo tabacday aed intaaso johdi soo geliso inay wanaagga ad u samaysay aanay samayn way dhici kartaa laakiinse waa goorma waa markaa adigu tarbiyad saxa aanad soo siyneen haddaad tarbiyad saxa soo sii lahayd suurtagal maaha inana aabihii oo dhintay inuu kala bakhiilo lacagtii isagu lahaa ma hada laagt adig lahayd lacagtuu aabaha lahaa inaad kala bakhiisho oo tirama siinaayo waxay tilmaamaysa halka ugu danbeys ee xumaanta tilmaamaysa iyo maxa tarbiyad la-aanta marka waxaan kusoo khatimayaa waar intaad nooshahay ka faaidayso hadii ilaaha xoole ku siiyey intaad nooshahay ka faaiideyso meelaha kheyrka ku bixi oo aakharo dhigo lacagta faraha badanlead hayso in yarow maad ka isticmaalaysa waa intaad cunaysad cabayso inta kale haddii lagaa dhexlo waxaa kugu dhici kartaa ciddaa kaa dhexsha inay kuuba dido xataa ina ku samayso muxuuha wanaag iyo sadakhajeria ku samayso adugu sii samayso haddaad noosh ay sii samayso oo ka faaiidayso inta aad joogto intaasan kusoo koobaynaa wssalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu